جون تواني سكس إنه قميص بتكون سجتي. إحنا لو إحنا لو إيه ما فاسينا يا. يعني. قبلنا. وإحنا فاسينا يا كهر إنت أنا أنا قا إنجليز وأنا قبصان. صورن كنا نقومان تجنينو سلادين كمان لهن. أدمير كامي بيترن مدحي سلادين بتشتى وحلا يرادو. أنا قوما أنا يا لهن ده. يا لله الله أمرك يا لله تجنا. إن لله تجنا يوتشتو. ما أفكنا أكو هذا الشيء يا له تدين حتمان أنا أقول. حلقانو برانيما تقالي حتى دينا حلقي اللي اسكوت قالي حلقي حتى مانا نقول الله أسلي يا إبن حقو هذا الجسر رونتو اللي حتى دينا مانا نقول اللي حتى دوايا اللي حتى دوانك على الله يا نبو اللي حتى دينا مانا نقول أبو ودواني يا بتغني أنا ولا ألبانو لهين أنا أفكار فرط أبو ولا ألبانو أنا أقول نقوان لهين يا ولا ألو أي الله هين اللي حتى دينا إكار مانا نقول جبوت سومالي ما عندي جبوت ما سومالي با اوكي غبر هاوي غبدان كلو بارو دينو waxaan ku weydiinayaa dhorto waxa tiray in talyaaniga iyo muqaanaay aan xiliga ma dalan ina waxaan baan de iskoolkii xiliga lagu gudigay iyo waxaan ku soo bartay in iskoolka u baan garanayo Soomaaliya ay marka waxay baan soo moodi ragal qof aanu ragal ina soo galate ku soo ay anu horto Soomaali baan ahay Soomaalina waa Soomaali in dad waxaanahay walaalo de Soomaali da xaqiiqo soo jeed aad Soomaali da halkeen tahay marka anu Soomaali u tikini in Soomaali halkeen jiraa igu tanbeesay aan mareeka ka tanahay laakiin halkeen ku dhalatay halkeen ka soo jeed anu ka hor ka soo jeeday tan ka soo jeeday hay halayahay marka waxaan doonayaa in waxa tiray hadaantay aan dadkan baan leegistaa hoosta ka fariistaaska baadiya laakiin waxa tiray talyaaniga iyo ya ingiriiska ayaan kala gumaysan jiray sidaan filayo marka dad waxaan ahayn gumaysi ku jira xagga Soomaali ahaan markaan nahay laakiin waxaan hadda arkayaa xilligan 2004 qarnigan hadda aan ku jirno oo 2024 ka u yahay ayaan waxaan u kala cararayna midkii goolisku taagayo goolisku taagay laakiin dadkan kale kala cararaye u kala cararaye gumaystamadu inuu hoos bado oo hoos fristo oo Soomaaliyeey adoo si goolisku taagi karto Soomaaliyeed adoo isku taagi karto ayaa waxa wanaagsan inaad anu gooliba isku taagi hadda Soomaaliya waxay leedahay anu gooliba isku taagi goolista geedi laakiin gooli si aan arkayo muqdisho yaala kana waa waxa ayada hore isku dhigtay ayadoo ingiriiska calan siiyay ayay ula tagtay walaalaheeda Soomaaliya de walaalnimay ula tagtay walaalnimada waa lagu xumeeyay kaadi waa ku siinaya walaalashay ka jiraa hayi kaadi way shaqeynaysaa anuu hadba in yar baan ku daray ahmedow hay
waxaan ku darayaa walaal ma shaqeynay waan xalaya quruxdaydiiyay imka hadalka inta badan majority baan maqlay gabadhaari xamad kaadi walaal adiga ma aynan ba hadlaysay demarka hore okay way waan u deynay markay la soo dhigay insha Allah ha walaalo marka eeg axmedow eer baan ku darayaa waxaan ku darayaa ka hor inta aan u gumaysto na qabsan Soomaaliland dadkii degan dadkan imika u degan un baa waligeed ba deganaa asmaal isku diidayay aadiyad ha taas lama diidana waligood ba dadkaas aad deganaa dadkaas wax laga weydiinayay dadkaas kaladeeda iyo arinteeduba uu ka go'ay markii dambana walaalimo uu la tagay dadka koonfureed markii maxay ahayday gumaysigu uu qabsaday gumaysigu aan uu la tagay maxay ahayday dadka Soomaaliyeed markaas sidaas ayay ahayd waxa weeye nin walba ilaahay meel buu dhigay Soomaaliland baan ahay aniga Soomaaliland baan la yiraahdaa Soomaaliland baan maxay ahay toolay aan dhistay waxa weeyaan xaasidnimadu ma fiicna waxa wanaagsan in la isku xaneeyo okay aad iyo aad baan dadan ugu baa dadan ugu baa dadan asiyaad dadan asiyaad ray ka badan soo noqonay waxaan isla maraya horta sabab waxa ku maamada marka waxaan waa aniga way soo noqotay hay waxa walaalana haddii dibana la leeyo qolka murka qalxaan hartaa dhamaystay soo galbaysay suugiyad dibanay soo galbay soo dhamaystay dhamaystay samhay hayd munaay munaa wala amlaana Mona Lisa Mona Lisa ha walaal Mona Lisa ah hadda qof wax kala u yimid iska soo ay bas iska iska dhaaf gabadha waxa way shaqeynaysaa gabadha okay ayay dhismar ku socdo diamond diamond horta ahmed aadiyad baan ku salaamaya ahmed soomaalida waxa ku maamada xaafadi xaafad waxa ugu dhigtaa waxa sarad aadiyad walaa waxa Soomaaliland baan u nahay muqdisho ma tabagalo xaalada ma tabagalo reer muqdishadii maanta nafsiina uga leeyihiin hadalkaalkiisa loogu tagaayay xaalada may soo nadiifiyaan iyagu maanta madaxweynahoodii taagan yahay haadir yahay marku xalana kaliya waa la baaraa suurkiisa la baaraa suurkiisa la baaraa ilaa waxa la baaraa baa kuuri hawlihiisa dhan baa la baaraa saasaa loo farteeya ma fahantay doorasho ma galaan gugur hoostiisa isku doortaan waxay kale isku doortaan axmed aan ka dib geeyay waxay isku doortaan waxaan kuuri waa meel la haysto oo qof gurigiisa lagu haysto weeyaan inaad qaaday inaad halka fadhidaan la hadlaya aqalkaaga marka waxa la isoo maray magaalada ay xalta aad ka gudub kala ma soo keydo qurmo aqalkaaga marka soo nadiifiso ee gurigaaga soo maftiimiso oo madaxweynaha go doorasho cod galo ee madaxweynaha sidii barigi hore ay aadan cado kala u noqdo markaas ay garshay kasan kartaan 24 hours meel qarax ka dhacayo oo qabsa uga dhacayo oo islaanti la dilayo oo sadaqdi la dilayo oo oogi la dilayo oo dhiga xukunkuya ka baxayo oo madaxweynuhu raaxaysan intii kala baabaysay silcayso markaas oo qaldan markii sheekaysan kartay inaad qaadi degabada sii ayay de ma inigu una isku noqonay degabada sii degabada dadku way sii ma waa sii ma yeesu diga tan buu kayga gasiray Soomaaliland buu kayga kalaado aan intay ku yara socday intay ay wala dhugan qaaliye dhageyso ninkii sii gubanayaa sii sabatariyaa ma kala ku dara ninkii qalkiisi oo waa qalkiisi baabaayo aniga kafta ku kaxray markay muqdisho muqdisho noqoto sida aad arkate fadhiyadeeda kartami karta anu hargeysan maanta jooga qanaay horta ku shaqada muqdishay hargeysan maanta taagani salaada subaxnimo markan tago markan arooska tago baan kuuri salaada tago arooska tadabada habeenimo tago waxaan ka soo baxaa shanta habeenimo oo gaariga gacanta ku wata soo raaxaysanayo oo booliskaygu ilaalinayo oo ciidankaygu ilaalinayo oo madaxweynaha uu gaariga hayo meel raaxo la ku noolay intaasay saas gaar la yiraahayo ciidankayga gaarkayga haya okay marka waxaan ku leeyahay walaalo aqalkaaga soo iftiimi kara kuma xukumi mid ku jeeda meel Soomaali baa wada Soomaali baan oran ka tagay calanka burugaysatan shir aan ku sameeyay maanta waan kaaga tagay ay tabas xaqna deeyay qariyo okay aadiyad ba ma tahay midnimo haye ku soo horta way ma soo tahay walaashay daymana ma sha Allah markii la hadlayna waxa wanaagsan in aan loo soo binin waxyaalaha oo qadafka ah Soomaali horta si minna kuma kala hareeso waxay nabad hargeysa u tahayna waa hal qoys aad degan eeg aad weeg eeg eeg Soomaaliya iyo Soomaalina kala saar hargeysana ka hadlaysa Soomaaliyana wada hargeysa hal qoys aad degan that's why ay nabad u tahay oo gurigur isu yaqaano ilmo adeerra eeg walaashay minnimo winnimo eeg si qof weyn u hadal anagu qoysas ma hadda waxaan ka hadlin waa laba dowladood waxaan ka hadlin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliland
adigu waxaad rabtaa inaad Soomaaliland burburisaad rabtaa Soomaaliyana inaad dhistaad rabtaa Soomaaliya wallahi oo billahi runta ku hadlayaa hal qoys ayaa rabo inuu dowlad noqdo oo qabiilada la degan ay u dowladeeyaan taas horta dhigaysa midnimo aniga horta dhigayso iskana wax kale adigu waxaad rabtaa inaad Soomaaliland burburiso Soomaaliyana dhistaad rabtaa Soomaaliya oo soo gara burburinay sida leedahay halkan qabiiladoodii baad ka sheekeynaysaa waxa leedahay dul maanta halka ka baxay maxayga ka baxay maxaad bilaay u la rabtaa taa inaan inaan dad burburin Soomaali meel ay ku kala socoto ee meel ay kala tahay ma jirtee adigu farxadooda waa farxad iyo nabadooda waa nabad beena sheegin midnimo beena sheegin no midnimo been baad sheegin midnimo been baad sheegin saa beena kuma wada sheegaysana kolka hore waxaad iigu soo gashay تساوم بدو أي ولي قابس تساوم بدو أي لكن بلك يا ذي قاتي واد بورسي بين بدين شكتي وعتري وحن قوة الله نرم كنتي واد ديتي وعند ربتنا سمال لان أتقد بورسي يبلا هذا خريدت تعلق عمي يلي وادي أتبع ما تنتهي ولا شيء واد ما تنتهي لباح كسر ونيوب أحمد بشوف سوى نشوف أنا جو حباي أمان صاحب أنا جو حباي أمين برنامج كسر برنامج كسر أويل سومال الآن يدون أي إله بالبلي سن ولا هذا لقمي إليه صح أويل سومال الآن أقول سويه ليس صدق يصدق سين وضع هاي تبكي المبدلو قيم لها يمتل الجرين المد وروحه إذا هو مرتاح ومد كعو إسلام بعض كمر النبي تقليه إلى هنا وكلية تلك النبي تقليه كفرت الصومالية يو حتى غيرا يعني جوجينت قبل إسلام الدلك مجال دلك إلى بعض ذلك أبورتي أوله قالوا أورتا أليه بدفاع ما إلنا دفاع ما يو لكن الصومالي الآن إلى بعض أورتا قبل نوح مجيل كرو كل شيء دي بتشوكته كفرت الصومالية إلى أي أقلية تبديس كودة استين تودة هي إسنبت جلين تودة حتى الصومالية أكستو الصومالية نوح لي مركه ولا عضب النفته لشهاد جل لشهاد حمان تكره مركه أكستو قبك كريت نفته نجي سليسو عب أرفيسا أنت أصر خبحية Thank you أبي أدمة رحمة Okay من نم أدي وحوم فانت ماشي أنا تتري بسش رجرون فانت أدي تري بدار مبانين وكان مساكين وكان يفين ويان فانت وفي وطان مركة ها أقر قاري اسخدعف أدي محا أقر خيريني أدي محا كان أخسيني أدي قمت لاب ترى بسش رجرون أدي قلت لاب أدي قلت فايسا أنا قلت فايسا أدي قلت لاب أدي عافين ودد حنون سواي واي ددك حنون سواي ددك حنون سواي مساكين أو تربي أسينوس your patients فهمت مركب من نمو حلو فهمي سودتك سومالي كسعور أن أفكينا حرطة بكوز ماشا أن أختار واي أسفتال واي دوت كان لفاي وطان لفاي جيسا لون لغا تربي على سينا مايك فري هذه يد بعض ما تنتهي لفاء حقين لفاء كيني ما لفاء وطانو بيك هاتي ها سومالا بيكو ويسا سومالا بيكو ويسا لفاها هي خيرك لفاها وطبعي كشرف لعمان قالي يهي هكذا تبطبو ولكن مرتبوطة لعبتي صور لعبتي صور شقي ستة أحمد وهو بيكو قيسة هو يطحك كتب حس هو يركز ما أنت مري قحنا غير حدود أنا واحد من الزال هو يد هو يد كرح مكون عبي من الزال هو بيكو قيسة أحمد ولا ريسدي ولا كاتب كي لعبتي أنا هو
شقيست قولي بعدي هركيس والله يبقى كل أحمد وين بارو سدح قولي بعدي هركيس أنا بقولي بعدي أنا كان كذا بقى كان الصيا كيس تعرف كان الصيا يدلوه العقد أي دكتور هو بيقول حساب تحمل كنا ما تهودي تاسير على كسر عشان كسر ما دحونا يقطع كسر ما لنا كسر تاني كم رح كنا ويسا صعطة وحيسا صعطة وحن كوسد بس قريب بعيد صباح حي ملكا نعم فارسكوت أورا ريسوك شرفي نعم تانكا تبت تغيري أصوك فيه إذا قيسو أما بحلبا هو طبقا هدا وجزيال شي وطن كان حريه وين هذا نقول لفاض ولا فوايس مركه وحوايه وحي مرق لا بسولين بسوكو هذه لا يراده حمر واحد سو انو من حاسدين وحنقضا ان دك سو هيسن غيرن بينك يا كسو كرتو تلي هل قيس بحرجس كنو ده ولا هل قيس بحمر بكنو الى با كنول ومو كاله اقال با كلا شيخته ولا قف قف كو سقد انا ساسه لغا يدينا هذا وادي وحوايه كل عند كتقدي واحد واحد بكاتك oo maanta jiraay ma jiro laga yaabaa inay bari timaado Soomaaliya la dhiso waa laga yaabaa laakiin xasir intii jirtay baa uu burburiyay intii yaro farmaajo dhisay baa isaga burburiyay baa Soomaaliya meel dhisan ma laakiin bari inay dhisanto laga yaabaa xasir sheekh bolotig ma garanayo xasir isaga si burburiyay Soomaaliya hadduna burburu bilbaabo bilaabay runtani sheekh burburku wuxuu ogaan hadduu bilaabmay masar buu meesha keenay meesha way burburiyay inta ay raa farmaajis ku dhadajiyay way burburaysa xasir ma hoggaamin karo Soomaaliya way xasir nin bolotig garanaya ma nin baa yahmushtar iyo waxa shan garanaya wayan laakiin bolotig waxa kama garanayo qolka inta yareed farmaajaga jiiba xasir sheekh baa u yimid dulku la simay haddana burbur baa bilaabmay waxa arkayse shalay toole saddex yar boor baa la qabsaday oo maartay ciidanka Ethiopia waan ka qaaday ciidanka Ethiopia ma deynayaan xas sheekh iyo masar markay meesha laga arko ciidanka Ethiopia ma deynay intii magaaladii Muqdisho aan half u xukumay waa la isugu yimanaya le magaaladii half way sa adiyada nabad iyo barwaaqo sooran iyo horumar ba umadada loo raadiyo dagaal iyo qabiil loo raadiyo qofka Soomaaliyeedka ku yimanaya wuxuu rabaa fawdo iyo qabiil kala qurayo iyo reer bilbaata iyo reer bilba they don't have nothing else in kala ma hayaan gaadiyan bulsho orochatiyo dul la dhisayo umad la mideynayo ma hayaan
ما هيان هالك صفر يستيو إيران كا كفر يستيو ذي كا صفر يستا جستي وحيكون مشغول زي سومالي أنا بقولي خبيلات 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 واح كلام هيان دي واحد ربان السومال قبيلة هامس واحد ربان إثيوبيا لك على خيبنا يا حبشي بيكون صار قادر إذا هي أورامو نصنف إثيوبيا كوبي ده يسين يا ولا ما كله كوبي يسين حال دل ما يوضع هايين أنا كي جريزم ما مقوله دل خلي أنا ما كوبي يسين واي بس كمان واي بس خوبي لا إثيوبيا وكلام كوبي أنا ما حد فايدة بوجود ما حد